kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan aan xogta shiine oo aan ku soo gudbino wararka ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonaa Joe Biden oo ku guuleystay xilka madaxtinimada ee dalka Mareykanka, Trump oo ku dhawaaqay inuusan aqbali doonin, iyo dadbaxyo dagaal lagu iclaaminayo oo gobollo Mareykanka ka dhacay, Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka Carabta oo dagaal weyn ka dhex bilowday kadib markii Imaaraadka Carabtu uu qaybo ka mid ah dalka Yaban uu kula wareegay awoodda Israa'iil, dhacdo fool xun oo ka dhacday magaalada Madiina ee barakaysan oo saameyn ku yeelatay baraha bulshada, iyo sidoo kale baarlamaanka dalka Itoobiya oo ansixiyey in dowlad kumelingaara laga dhiso gobolka Tigreega, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Barnaamijkeenan musharaxa xilka madaxtinimada ee dalka Mareykanka ee xisbiga dimuqraadiga Joe Biden ayaa la saadaaliyay inuu yahay ku guuleystay xilka madaxtinimada ee dalka Mareykanka kadib markii la sheegay inuu helay 20 cod oo ah codadka gobolka Pennsylvania. Ilaa hadda laguma dhawaaqin guuleysashada Joe Biden. Musharaxa dimuqraadiga Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inuu ku guuleysto aqalka cad jimcihii, isagoo ballaariyay hoggaankiisa cidhiidhiga ka saaraya ninka la tartamaya ee Donald Trump ee gobollada lagu dagaalamayay sida Pennsylvania iyo Georgia, iyadoo xitaa jamhuuriyaashu ay doonayaan inay ururiyaan 60 million oo lagu maalgeliyo dacwadaha looga soo horjeedo natiijooyinka. Trump ayaa sii wada dagaalkiisa, wuxuuna wacad ku maray inuu sii wadayo sheegashooyinkiisa aan salka lahayn ee khiyaanada, taas oo keliya xoojinaysa kala qaybsanaanta qotada dheer iyo khilaafka rabshadaha laga cabsi qabo ee dalka Mareykanka. Maalintii afraad ee tirinta codadka madaxweyne ku-xigeenka hore Joe Biden waxa uu gaaray guul weyn oo ku hoggaaminaya codbixinta doorashada gobollada. Xaqiijinta 20 cod oo Pennsylvania ayaa ka dhigaysa Biden inuu in ka badan 270 cod oo u baahan yahay si uu guuleysto u haysto. Biden sidoo kale wuxuu ku guuleysan lahaa haddii uu ku guuleysto 2 ka mid ah 3 gobol ee kale ee muhiimka ah, halkaas oo si dirqa uu uga hormaray Donald Trump oo ah Georgia, Arizona iyo Nevada. Waxaa la qiyaasay in ku dhawaad 160 million oo Mareykan ay codeeyeen doorashada, ilaa iyo 240 million oo Mareykan oo xaq u leh in ay wax doortaan. Marka ugu dambeysay ee tiradaas oo kale ay codeeyeen Mareykanka waxay ahayd 1900 markaasi oo 73.7% codbixiyaasha u qalma inay codeeyeen ay codkooda dhiibteen. Markii hoggaanka Biden uu qabtay gobolka Pennsylvania, boqolaal dimuqraadiyiin ayaa isugu soo baxay banaanka hore ee goobta codadka lagu tirinayo, iyaga oo xidhnaa jaadiyada lagu tiriyo codadka, halka magaalada kale ee Detroit ay isugu soo baxay taageerayaasha Trump ka dhigeen. Qaar hubaysan ayaa ka mid ahaa oo banaanbaxa ka dhigay meel ka baxsan goobta tirinta codadka, iyagoo ku dhawaaqayay dagaal jooji. Xatooyada taageerayaasha Trump waxay qorsheynayeen in 62 isu soo baxyo kala duwan ay dhigaan. Dhanka kale, Trump wuxuu muujiyey calaamado in uusan diyaar u ahayn inuu qirto in laga guuleystay, maadaama ololihiisii ay daba socdeen dacwado taxanaha oo xagga sharciga oo ay ku sheegayaan inay u badnayn in ay wax ka beddelaan natiijada doorashada. Joe Biden maahan inuu si qalada u sheegto xafiiskayga madaxweynaha, waxaan samayn karaa sheegashadaas oo kale. Dacwada sharciga ayaa hadda bilaabmaysa, ayuu qoray Trump. Trump iyo goorsii horeysay weerar aan caadi ahayn ku qaaday hanaanka dimuqraadiyadda Mareykanka, isaga oo ka soo muuqday aqalka cad fiidnimadii Khamiistii, isagoo sheegay in doorashada laga xaday saraakiisha doorashooyin guud ee dalka ayaa sheegay inaysan ka warqabin wax istaamarina. Qaar ka mid ah saaxiibada Trump ee xisbiga jamhuuriga ah ee Kongareesku waxay ugu baaqeen inuu hoos u dhigo hadaladiisa. Trump guddiga qaranka ee jamhuuriga ayaa raadinaya in ay soo ururiyaan ugu yaraantii 60 million oo deeq ah si loo maalgeliyo caqabadaha xagga sharciga ee Trump. Labadaba Pennsylvania iyo Georgia, Biden ayaa la wareegay hoggaankooda. Nidaamka tirinta boostada ee soo daahay ayaa ka dhigtay dadka Mareykanka inay ka dhursugaan intii la sugayay doorashada in ka badan 2,000. Dareenka xasaasiga ee iscasilaadda ayaa ka dhigay mid aad u badan jimcihii aqalka cad oo iscasilayaan saraakiisha ugu sarreeyay. Mid ka mid ah latiriyaasha Trump ayaa sheegay inay caddahay in Trump uusan diyaar u ahayn inuu qirto guuldaradiisa. Barnaamijkeenan xogeena kalena dalka Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa ku dagaalamay jasiiradda Suugadara markii ay qaaday tallaabooyin saxiixiga dalka Sacuudigu ay uga jawaabiso falalka Imaaraadka Carabta oo halkaasi la kaashanaya inuu ku qabsado awoodda Israa'iil.
Saudi Arabia ayaa laga yaabaa inay dhaaftay miirqabkeedii hore taasoo sababtay foodada Maxamed bin Salman markii uu si buuxda qoortiisa ugu dhiibay dhaxlisugaha Abu Dhabi si uu uga caawiyo inuu helo saaxiibtinimada Mareykanka Donald Trump bilowgii imaanshihiisa aqalka cad sanadooyin ka hor. Ilo xogogaal ayaa sheegay in Saudi Arabia ay dhawaan xiro ka furatay jasiiradda suuga dara ee istaraatiijiga ah taasi oo ay kaashay xoojin joogta ah ciidamadeeda cirka ee Saudiga taasi oo muuqata in ay kula tartamayso Imaaraadka Carabta amaba lagu taageerayo Imaaraadka Carabta. Sida laga soo xigtay ilahaasi oo ay qortay shabakadda Intelligence Online, diyaarad xamuul ah oo nooceedu yahay C-130 oo uu leeyahay dalka Sacuudiga ayaa lagu arkay garoonka diyaaradaha ee haddiiba ee suuga dara 19-kii bishii Oktoobar. Riyaad ayaa ku dhawaaqday bishii Juun ee lasoo dhaafay ka bixitaankeeda ciidamada suuga dara iyada oo ogolaanaysa goosadka golaha kumeelgaadhka ah ee koonfurta Yemen oo Imaaraadku ay meel geliyaan inay la wareegaan maamulka jasiiradda. Laakiin dowladda Sacuudiga ayaa mowqifkeeda beddeshay markii Imaaraadku xoojiyey joogitaankiisa jasiiradda kadib wanaajinta xiriirka Israa'iil. Sida laga soo xigtay Intelligence Online, joogitaanka ciidamada mooye boqortooyadu waxay sidoo kale ay cagta saartay suuga dara iyada oo loo marayo barnaamijka Sacuudiga ee horumarinta iyo dib u dhiska Yemen, kaas oo lagu aasaasay sanadkii 2018 markii uu bilaabmay hiddisaha boqorka Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Barnaamijkan dhexdooda dugsiyo cusub ayaa laga furay jasiiraddaasi Oktoobar 23-keedii, waxaana socda hawlo dhowr ah oo mashaariic kaabayaasha biyaha ah. Si kastaba ha noqdee, dadaalladan ayaa laga yaabaa inaysan ku filnayn inay ka hortagaan saameynta sii kordhaysa ee Imaaraadka. Mu'asasaadka Khaliifa bin Sayyid Al Nahyan oo gacansaar la leh ayaa siisa adeega aasaasiga ah jasiiradda suuga dara dadka deegaanka jasiiradda oo ay ku jiraan arrimaha biyaha iyo saliidda. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, Intelligence Online ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadka iyo Israa'iil ay aada u danaynayeen joogitaankooda joogtada ah ee militariga suuga dara. Waxay door bideen inay bilaabaan hanaan ay ku samaystaan salgiyo sardoonka ah iyo kuwa militari halkaas. Shabakadda ayaa soo xigatay ilo xogaala oo sheegaya in kadib boqosho 28-kii Agoosto, Imaaraadka iyo saraakiisha Israa'iil boqosho labaad oo ay ku tageen suuga dara 19-kii bisha Sebtembar. Tani waxay muujinaysaa baaxadda rabitaanka labada dhinac ee ah in salgiyo sardoon laga sameeyo halka oo salgiyadu ay ku yaali doonaan aagga Salfal East iyo Qatinaan ee galbeedka jasiiradda. Jariiradda Intelligence Online ayaa intaa ku daray in golaha kumeelgaadhka ee koonfurta ay codsadeen inay la wareegaan gacan ku haynta suuqa dara Juun 20-keedii fududeynta boqoshooyinka diyaargarowga howlgallada salgiyada militariga ay iska gaashanayaan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Wargeyska ayaa shaaca ka qaaday in wufuudda Imaaraadka iyo Israa'iil ay soo galeen dalka iyada oon wax hubina laga haynin xuduudaha jasiiradda, inkasta oo mid ka mid ah golaha kumeelgaadhka ee koonfurta ay si cad uga cawdeen imaadka saraakiisha Israa'iil oo aan laga talagelin saraakiisha ugu sareysa ee golaha kumeelgaadhka ah ee koonfurta Yemen. Dhanka kale, barnaamijkan dhacda ka dhacday dalka Sacuudiga ayaa waxay buuq ka abuurtay Twitterka in dumarka Sacuudiga ay dhibaateeyaan ragga, haddana iyagu ay dacwoodaan xataa ninka ay dalbato haddii uu diido waxay xaq u leedahay inay dacweyso, taasna ay dhibaato ku tahay ragga ajanabiga ah oo intooda badan Sacuudiga aan u dhalan, qaarkoodna xukun adag kala kulma. Balse dhacdo la duubay ayaa muujisay dhibaatadani sida ay haweenka Sacuudiyaanka ah u dhibaateynayaan ragga. Dhacdadan waxaa loogu magacdaray gabadhii Madiina oo ah gabadh lagu magacdaray dhacdada oo ka dhacday magaalada Madiina ee barakeysan maalmo ka hor. Gabadhan iyadu waa tan dhibaatada ku sameynaysa wiilasha dhalinyarada ah, dhibaatada aan ka dhacayn meel kale balse ka dhacaysa magaalada barakeysan ee Madiina, sababtoo ah gabadha Sacuudiga waxay dalbanaysaa xuquuqdeeda wax walba oo ku jira xumaan xilliga uu maamulo Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Xitaa xaqooda way dalbanayaan haweenka Sacuudigu iyagoo dhibaateynaya wiilasha dhalinyarada ee ay rabaan, waxayna gabadhu u muuqatay mid dhibaysa wiilka iyada oo fiidiyo laga arkayay inay weerarayso sida caadada u ahayd, iyada oo madaxeeda kala soo baxaysa gaadhiga ninkaas watay oo ay ku hadlayso erayo xun, hadallo soo jeedina oo xishood la'aana. Hashtagga harassment Madiina minora waxa uu ahaa isbeddelkii ugu horreeyay ee boqortooyada intii uu socday dhaqdhaqaaqayaashu
waxay muujiyeen daroonkooda naxdinta leh ee laga soo qaaday filmka iyo gabadha qaarkood heerkan aadka u hooseeya anshaxumada boqortooyada xilli maxamed bin salmaan uu maamulayo islamarkaana uu sheegayo inuu isbeddel ku samayn doono xorriyadda halka dadka sacuudiga aan ahayn ay dhacdadan ka muujiyeen carada waxay qabaan in dhacdadu ay ka dhacday madiina waana gabadhii madiina mid ka mid a dadka twitterka ka faallooday muuqaalka wuxuu qoray in muslimiintu ay u yimaadaan toobaad keenka magaalada barakaysan laakiin dadkeeduna ay nijaasaynayaan ficiladooda maaha dhacdadii ugu horreysay noocan oo kale ah oo ka dhacda boqortooyada iyadoo dhowr gabdhood ay kufsadeen rag dhallinyaro ah goob fakaaraha xilligaas fiidiyo muuqaal ah oo ay dubeen qaar ka mid a gabdhahan iyadoo la socoto ugu yaraantii gabadh kale ayaa lagu faafiyey twitterka dhacdada hore ayaa la sheegay inay ka dhacday meel u dhow suuqa weyn ee ku yaalla magaalada jidda ugu dambeyntii barnaamijkanan xogta shiinaha aqalka sare ee etoobiya wuxuu ansixiyey qaraar dowladda federaalka etoobiya u fasaxaya in xukuumaddu ay maamulku meelgaar u dhisto gobolka waqooyiga ee tigreega fadhi deg dega oo ay yeesheen magaalada addis ababa ee etoobiya ayaa aqalka sare waxay ku ansixiyeen qaraarka iyadoo aan ilaa haddan muuqan in xiisadda taagan gobolkaasi la dejinayo jimcihii ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abi axmed ayaa milatariga dalkaasi waxa uu sheegay inay weeraraan gobolka barnaamijkeenan qaybtan intaan kusoo gabagabin doonaa qaybaha kale intaan ku kulmi doono nabadgelyo